علي محمد ورن عدي وزير كوري أريمها قدها سومالي لان وقيبا كميدا ورباهين تاكولها دي مقالة ده هرقيسا ايا وحاو كالي دقال مدوني كود بي دقال كتوكرق اي حدود دوا سومالي لان يا سومالي يا كود احماري اي عيدا ما كتيرسان سومالي لان يا بوتلان يسوغونا كوي دي دقال دا سينو دبادا كريحا يو بدحوينها الدولة دا سومالي محمد عبد الله فرماتو وحانو باقو دري shacabka ku dhaqan Soomaaliya iyo xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoon ugu baaqay inaanay dhicin colaado hor leh oo ka dhaxdhaca shacabka ku nool Soomaaliland iyo Soomaaliya geed bariyahan dambe waxaynu la soconay in maamulka Muqdisho ee horjooga uu yahay Mr. Farmaajo inuu ku hawlan yahay duulan ballaaran oo ku wajahan qaranka Soomaaliland hadii ay tahay hawadiisa oo ino madax banaan hadii ay tahay madax banaanida aynu caalamka rajaynayno hadii ay tahay muxuu ahaayay nabadgelyada aynu ku naaloonayno iyo dalalka dariska aynu la nahay khaas ahaan Soomaaliya oo aynu runtii ku wada noolahay nabadgelyo muddo dheer socotay arrimahaas oo dhan waxaanu la soconaa oo kale culayska siyaasadeed ee kala soo darsay Farmaajo maamulka uu madaxda ka yahay hadii ay tahay maamul goboleedada Soomaaliya oo ay aad u kala fogaadeen qaarkood inay farihiisaba ka baxaan ay in yar ula jiraan hadii ay tahay nabadgelyo xumida ka taagan Muqdisho gudaheeda iyo hadii ay tahay mucaarad adag oo ku bilowday ninka odayga ah ee maamulka Soomaaliya madaxda ka ah dhammaan arrimahaas oo la soo darsay ninka madaxweynaha ah sida awgeed waxa muuqata in Mr. Farmaajo uu go'aansaday in ololka ku baxaya uu kula soo galgasho xuduudaha Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya si uu badbaado iyo cimri dherer uga dhigto dagaalo ka dhex qarxa ummadda reer Soomaaliland iyo dadka reer Soomaaliya ee runtii deriska ah ee walaalaha ah. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliya inay ka digtoonaadaan dhagaraha uu maleegayo madaxweynaha xafiiskiisa xamar uu qiiqu ka baxayo maanta ee quurga dab kale kula wareegaya xuduudaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland. Farmaajo, waxaan leeyahay intaad khuuqda inaga dayso kuwii ka waaweynaa iyo dhibaatadii naga soo martay waad garanaysaa afarta sano iyo shan iyo soddon sano kahor haddii dagaal wax lagu qaadayo kaasa wax lagu qaaday ayaa muxuu ahay aad wax ku soo dhicin lahayd. Irsa kale Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, waxa uu ka hadlay hadallo muddooyinka u dambeeya ee hawada ay isu marinayeen qaar ka mid ah salaadiinta beelaha Soomaaliland, isaguna hay-adaha sharciga ugu baaqay in arrimahaasi ay wax ka qabtaan. Alladuma baahna suldaan cadowga Soomaaliland u shaqeeya isagoon garanaynin cidda uu adeegayo. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Soomaaliland ee caadaystay inay ka shaqeeyaan falal kulid ah wadajirka ummadda reer Soomaaliland inay ka waantoobaan ficilada foosha xun iyo hadallada foosha xun ee hawada isu marinayaan ee ay maqashiinayaan dhagaha nadiifta ah. Waxaan ku boorinayaa hay-adaha sharciga iyo ciidamada amniga in sharciga la horgeeyo cid kasta oo ka waantoobi weyda ficilada iyo hadallada xun ee bulshada reer Soomaaliya lagu kala dilayo. Wacidruus Cabdillaahi Ismaaciil, Beershiya, Telefishinka Caalamiga ee Soomaali Cable, Hargeysa.